ururka geerashada Soomaaliland ayaa ugu baaqay geerashada Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa inay ilaaliyaan fayadhowrka bulshada iyagoo macaamiishooda ka codsaday inay soo doontaan gawaadhida iyo biraha isgaraafka ee xoolay wadooyinka iyo geerashada gudoomiyaha ururka geerashada Soomaaliland Ismaaciil Cali Afsiye iyo Muuse Cabdi Ismaaciil oo hadalka iska daba qaatay waxaan ku qabannaa shir jaraa'id annagoo ah ururka geerashada Soomaaliland khaasatan caasimadda Hargeysa waxaanu doonaynaa inaan gaarsiino fariin dadka ku jira ururka iyo dhammaan geerishada oo dhanba oo ah wax u dana dhammaan geerishada annagoo ka duuleyna siyaasadda caafimaadka wasaaradda caafimaadka iyo hawsha uu wado maayarka magaalada Hargeysa ee ah in la hagaajiyo bilicda magaalada geerishada waxaan u sheegaynaa maanta laga bilaabo inay hagaajaan nadaafadda geerishada si aanay inoogu dhalan kareecadu oona inoogu tarmin xanuunada laga qaadayna aynu ognahay halista ay maanta waddanka ku hayaan taas oo ay tahay meelaha ay biyo fariisan iyo khaasatan taayirada daasadaha ay wax ka isticmaalaan kirinkiisada dhammaan inay biyaha ka nadiifiyaan inay ka qayb galaan ololaha nadaafadda khamiis walba bisha maalinta u dambeysa bisha khamiista u dambeysa magaalada uu ka fuliyo maayarka caasimadda waxaan nahay ururka geerashada farsamada gaadiidka ee Britain Somaliland khaasatan magaalada Hargeysa waxaan ku taageersanay arrinka uu gudoomiyaha ugu soo jeediyay isagoo ka hadlay bilicda iyo nidaamka magaalada iyo geerashada waxqabadkooda insha Allah waxaan rajaynaynaa caasimadda bilicdeeda iyo arrin waxay u baahan tahay dawladda hoose iyo dawladda xaba inaan la shaqeynayno geerishadeeda dhammaantood ururkayaga waxaan faraynaa dhammaantood oo wada salaamaynaa waxaan fuda faraynaa ilaahay dambiisa hadii ilaahay ka dhigo inay ilaaliyaan bilicda magaalada iyagoo iska ilaalinaya iskaraabka iyo wixii bishin xumaa iyo wixii xashiisha iyo wixii ku keenaya annagoo iskuna wada raacsan kuna taageersan ololaha nadaafadda magaalada laga qabanayo wax ka qabanno dhammaan wixii xukuumadda golaha maxkamadda sariiga xukuumadda hoose wixii go'aan nagaga aadin iyo howlgal laga aadbana diyaar baanu ilaahay dambiisa